the house that has to have in my own at the time. My sister's still in jail. No matter what I do, I mean, I've talked to everyone. Unless Riz Wazara speaks and says release her. Riz Wazara have showed me his full power, that he has, that as an MP we have no power. This injustice that I'm being attacked for no reason. I have never went against the government. I have never spoke against the government. I only do what I'm supposed to do. When there's things that I don't support, I go against it, but I've never attacked them directly or anything. Like imanta gabad walaashi in laga jaro oo gabad walaashi la xiro oo loo isticmaalo gabar oo digir midaf. I'm sorry, telephone is so galay. I'm just hopeless. Guriyan iskaaga xirnaa. Waxaa lagu dhahay ha bixin. I feel threatened for myself. Walaashi way xiran tahay. No one can help me. Gudoomiye baarlamaan ay caawin karin. Shacab ay caawin karin. Xildhibaan iyo wasiirina isoo garab istaagi karin, caawin karin. No one can say anything on what's going on today. I have no justice. Xildhibaan aha xasaaniyad dalma lihi maanta askari ba iga soo celiya albaabka. Guriga iskaaga xiran aha. Walaashay ma soo daysan karo. Khayra maanta powerku ii sheegtay Ilaahay subxaana wa tacaala salaada hadda markii buu tukaday Ilaahay subxaana wa tacaala ka weyn. Maanta qof bin aadan oo igarabkayga taagan ma jirto, laakiin Ilaahay ku abuurtay. Maanta maalin waay, berina waa maalin kale. Today maalin waay, adduun waay, berina waa aakhiro. Powerka maanta ii sheegata kheyre. You want me to come and beg you and kiss your legs is the message that I have gotten. But Ilaahay subxaana wa tacaala u tala sheeg. I have supported dowladda from day one, farmaajo from day one. Maanta dowladda aan isdhahay is gonna bring a change for you. Maanta aniga oo maanta baarlamaanka lagu attaagaray, I was the victim oo la soo attaagaray because I had an opinion and a voice. Saasay tahay, I have never gotten against the government. All I did is do what my duty is. Haddaan anigu wax aaminsanayn ma aaminsanayn, haddaan aaminsanayn wa aaminsanayn. Regardless of what I believed, waxaa rabta waa lagu xasan. Ninka ajnabiga aadabta inuu kuu noqoyo waa lagu sameeyey. Maanta aniga wax maadaama la xiri karin gabadh walaashay in la xiro oo gabdha oo gabar digiri mirifla iisoo isticmaashid inay ila soo dagaasho mandil iisoo baxso. Maanta qalin askari intintu ugu dhacay intay kala qabanaysa dhiig ka imaaday. Maanta walaashay lagu nabay oo kase been la sameeyey oo xildhibaane iyo wasiiriin oo markhaati fur loogu dhigay. Ilaahay subxaana watacaala ka weyn. Kulligoodana maanta waa adduun beri, laakiin waa aakhiro. Nafta maray go'daa in I, you know what, I'm just sick and tired lagu dhahayo. Don't say this. Saan ha u dhihin, kan ha u dhihin. You will get assassinated. Lagu dilaya. You know what? I'm tired of that. Anu meeshan dadka maanta unoqday ma unoqonay inaan hadli kari waayo, u hadli kari waayo. Maanta anything that aniga as an MP aan ka qayb qaato oo that's dhibaato ku ah, ana aqal la isu istaajinaya. A lot of you guys ma garan kartin what xildhibaanada are going through. Laakiin all you guys know is waxaan ka maqashin TV. Life is depend on this. Maanta sa ujeedin, I'm arrested on my own house because I fear. Ma haysti ani badan ma haysti. Ma haysti maxaladihi jiray gaari bulu ma haysti. Have those things. Okay? So I cannot maxaladihi just survive through xabad iyo bumbi iyo waxaaso. Igu soo talagashay my own very own government ani aan kamid ahay oo shan aan soo doortay. Anu orday farmaajo maanta iska aamusa know that anu xildhibaanadiisa wax walba laigu sameynaya. In dagaal aniga oo laigu soo qaad oo loo isticmaalo because I just don't in things ma ahan aniga mi ihi dowladna ma burburiyo mana ka shaqeeyo dowladna burburiyo ma ihi. I've never been mucaarad ma ahan, waan la shaqeeyey. Farmaajo waa ogyahay, he knows me. Ma fahanteen? Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala maanta farmaajo iyo kheyre maanta xoogii powerka ii sheegatay. Do you think dadkaaga inay sheegeen maanta meesha ka socoto amarka? Everything I know, ila soo amartay
أنا ده هذا ما أنت مونا نيس كم لقتي نيجش مسي إبردو داس the only way أوس وداني لكن باور قدي أشياء كتير إله سبحانه وتعالى تلا سرتي هحلن وحدهن don't say nothing ولا وحنا يا ولا قدليا إله سبحانه وتعالى إله سبحانه وتعالى بكاوي ما أنت نباور كأشياء كتير حسن قيرة إلهي وأذك أونتي وأني أونتي بحقي جتري ما أنت ما موينك وأني جهو يوينك أنا قن كر أحشمين شري ومركزت ما لي إله لك يعني أنا سنكاس يقلان because I have my own opinion وشلق أنت الحوار لو جي ذي هنا وحيس أن ربنا نهلو ناكل ده نعم ساس وده يسا بلان كريستا مدلي الله وإسلام وإذا المو هذا نعكرنا سناب شات يقول شروا المو سوء التاجرين حلا إيمان تود سوء عينية ودين هو إذا ما تعبت all because لكن ما أنت تذكر كده شقيني سوى ده دفلا family بنا هنا بروه هالشيء it's okay I'm unfortunate إن السياسة دو استعمال شارين تاون قبل ولا شيء ما أنت سفر قرينا يسوع just إن I will never come to you and beg you لا يا لبريا بنات ما لبريا فهمت and I've told you نفتح مر بيجو إيسا if I go and I get killed one of your أسكري وحس it's okay it's my time ولكن days are numbered. Days are numbered. أنت شعب لما هي سي تاجر وزير ما هي سي حدوان ما هي سي I have no حساسية ما هي سي حدوان when I just حدوان أهم قاعد بنكون هنا حدوان ما أنت استاج كره هاللي كرمتشتو وزيرين تدا ما أنت no one can talk أيكو قلب كود ولا شيء شال مركي أنا قلت دلي يلي وحيني يكركي قلبو تمني نين كحر وزير واي وزير كدين توا شال مركي حلفت وتشوجنا he was there and he knew what he did to me he couldn't even face my face وأنا أوجي هاي وأنا وزيرك دينتا ديم حكا أكتها حق دراك شقينا سا just so وزير نبدأ أنا هاي ستيت you're putting someone in jail or ده هذا حر just so you can protect protect the دولة دو ما أنت وحي يقول سمعنا سا just ما فهمت وزيرك دينتا على قاعدك which means أنا وحكا قرني سا هذا دي وحكا قرني ست تدخل أقوى ما قال لنا أنا وانا شال إن أنت أوفر ستة قبل ولا شيء مركي جاري كصوت بحذان إيربت إنا إيجا صوت إيجا إيجا نكلا إنا قوت آخرتين وقيرة وكترتين أز إنا أنا معارض أهاي ومحل دي تشر إنك نابرتك تقرين السن دولتي إيجا فرمنتك أكلكتين أك just درجة إيه مقعية ومحل دي تجرع أكو هيشين ناقة هاني وصوب ده هو يوين كي وكل أهاي شرفت وهاي ومال إلى لكن هبر يرب معان هبر معان عنده هاي ومن ذي إيه صوب بحس ما أنت أسكري رباحي ده يقول نفط الحيران ومرقات الله استعمال أسكري جي أنا جا ما أنت جا أنت إيه صوب قاضي الحيران ومرقات إيه وده تشوجي ما أنت ووزيرنا هذا كنا ومحل ما هذا كنا أو أي كنا مرقات إيه كهاي وما أنت الكيس بين لوس مي ولا شيء ناقتنا تختار إيه السحيس أو قبل هذا نيجا صو عانا ينهال كان إلا حق سمعناك إلا حق در موج ما أستاق ما فهمت تقدقنا أكو أركيسين محل ذي جل الله سبحانه وتعالى قفك بن آدم أدم لسان دم لقى أس been victimized from my own people in my own government and I have no power today and I have no one that's standing up for me today لكن إلا هذا كون وحول لكن خير you know what ما أوني no It's okay. I'm not gonna give up. إنن عصلا أرض ودن كبحرات السماء. نفتن إله بحيل. You know. ما أنت ولا شيء جلبي كبريسا. And no one can talk to you. سماء. It's okay. I'm the one who supported you yesterday. وضحوينها. It's me who was running from him yesterday. مركو أرضي. هذا لك. He doesn't know my name. ما بيكرنا يبا. But it's okay. Like you might be manisa. Justice will come sooner or later. And we shall have the kutsu. That's all I'm gonna do. Like subhanahu wa ta'ala and bariya. Cause when I had the man to grab steak. All I have is this. All we see. Malik is hirdwan ala lahaya sa sa tahay. Tua tahay kana tahay. But this is power king. No justice. Man, the dollar we have here, power could to say, so could to show you, torture you. Never nag is dagale is dagale. Prime Minister, we have nothing to do with. I don't go shaka the notala, so man utala. Ma shall answer. This is in a chinibil like no load deal banking. Again, load deal. Hidewana ha.
the matter key hadli kari iyo key hadli karin iyo key maxaladii jira ka doodana waa mucaarada waa lagu qeylinayo shacabka xataa way defend gareenaya but you guys ma garan kartin the things that's happening inside like imaanta u jeedin how powerless I am and how much a power it is to say wasaarahayga maanta my I wish Somali one day Israel. I wish one day in a digi an yelna shaad keni plan baxsa men karan wax yar qalade dareema. I wish that we stop being victim and fight for our rights, whether it's even the government itself. Because there's no rights. All I ever wanted to do is fight for my country. All I ever wanted to do is help my people. All I ever wanted to do in Tasbuah. I've given up my comfortable life and away my to do what I can. And I can really can anything. That's got the again power call. And we forget about Kabil. How long are we going to be living in this situation? I have chosen this government myself, thinking they change. But today, I fear for myself. I fear for my life. Not from anything else, from my own very government. Malinka start daryada the hope and raja angelia. Hoping that one day one ka bixin doona. Like you know what? I'm not gonna give up. These are numbered. هدوني إلهي نفتي قادنه وقارن ماي قولنا إن شاء الله إلهي وحن كبريها وان ديني صباحا دني رو who can stand up and fight because this is tiring ما انتي يان كعف صدا دولت من كعف صدا for my life who am I fighting today ما انتي مركلي بسو علنا kaliga soo xiray askariga dhaha yaa way qaari kan xildhibaan hebel hebel ma saar magaciiga sheegay saddexa inno exactly mission I know you guys track me everywhere kina kala saarta that's the only weapon I have ani ma haysti mahalladii jirbaas tukuni iyo habada ma haysti akila heba kala saarta ana inshaallah I'm hoping that's kind of in and of that I can fight for justice one day. That's all I'm hoping for. And I leave it ilahi banku. Ilahi subhanahu wa ta'ala ku awura ba manta kaga ta'awude. Hassan qayra. The power you have today, ilahi wa kusibiru ka qadi karo. Marka, ilahi ka so saru. Listen to this, wallah. This is just a sauce. Ayyidin ka polis ka. Puyimid. Libane xildhibaan Luul Cabdi Aadan oo ka dacwoonaysa eedaysane Maryan Khalif Abu So unjust waxa la siiyay referto kadibna waxa raacay ciidan waxayna u geysay ciidankii qofkii ay ka dacwoonaysay oo eedaysan ahaa saldhiga ayaa lagu soo xiray saldhiga markii lagu soo xiray iyadana refertadii bay qaaday iya hadan oo bariis oo maanta laga rabo in cadaalad sameeyo because he's in a dawac culus inuu soo gaaray dawac they've done it on naradi jira aab karakteen dhul dib culus ayaa ku yaala sidaas my sister lagu xiray madam ani ay xiri karin because now they have to in a case of submit ilaahay ka ilaaw naartu kugu fogaay ilaaw naartu kugu fogaay information ah ilaaw naartu kugu fogaay in ay eedaysan beedaba usucna ala masara usucna we were on the list of gudoomiyaha baarlamaanka weyn ku qoran allah bentiisa dawaaf kanaysa kulaha
قدوميا برلمان كيس ليس شقيس أن كجرو حنوسعون على مسار بيدو وحي كده that we were escaping إن الله إله ربي رحمن إله هدد كان أذا إبن آدم إله هدد كان أذا أوكين كست على مدك دك إله أوكين إله إشير كست إله على مدك دك أوكين إله على مدك دك أوكين أنا كسامي أنا عبران بديسنا يعني قبيل ملي Somali na awnaad bedisnaa I don't work with the qabil hadan maanta in ahaan lahay from any other tribe do you think they would do this to me they wouldn't do this to me in a ben iga samaysnin weyn oo maxala dheejir ilma leh oo aakhira sugeysa oo dhimanay inoo ben iga samaysto because of dawladda ku qasabta because of the prime minister is telling him to do a case because I'm on the media everywhere this is what they do Such a liar. Can you guys believe this? Ninkan when all mahaladihi jiri masulka ah or maanta he can't stand up for justice or banta samaysanaya ani imay sister waxa u socon calaamada saarka waxa u socon oo mahaladihi jiri ee south west ma faantan laga invite gareey aanu ku jirna muxuu ahaay listiga gudoomiyaha baarlamaanka hadda laga tirin ee ku jirto this is unjust unfair far mahaladihi jiray in xukuumada farmaajo iyo qeyr waxa sameeyneysiin aniga iyo walaashay igu sameeyneysiin maadaama aniga maan dad ay agtaagneen oo aan haysanin people to support me because we niga afsanayaan ilaahay subhanahu wa ta'ala amaanta tusdoona xaq ilaahay subhanahu wa ta'ala I pray for you guys and wana arki doontin maanta gabadha mahaladihi jiray maamada soo sameysatay aabka soo isticmaashay asoo waxaysatay ani ayda insagaalo hadii calaamad ku taalan it was me madam ana la xiri karin my sister loo isticmaalay ilaahi subhaana wa ta'ala wuu jooga wuu wuxul yahay dan oh please oh man laga rab in cadaalad sameeyay because she's in dhaawac culus inuu soo gaaray dhaawac they've done it on mahadi jira aab ilaaho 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 haq adab ilaada haq tusi kasta dilaadad kan haq ilaa haqiiqo soo saar no justice my sister madam ani ay xiri karin because now they have to in a case of the ilaaha kabq ilaaho naarta kugu fogey ilaaho naarta kugu fogey information ah ilaaho naarta kugu fogey baydaw usucun ala masara usucun we were on the list of gudoomiyaha baarlamaanka weynu ku qoran yahay dan oh please oh man laga rab in cadaalad sameeyay because she's in dhaawac culus inuu soo gaaray dhaawac they've done it on